sidee ayaad dib ugu soo ceshan kartaa sawirradii iyo muuqaaladii muhiimka ku ahaa ee kaa baxay? waxaan ku hayaa farsamo fudud aad dib ugu soo ceshan karto sawir ama muuqaal walba oo kaa baxay. sharaf iyo karaamo ayaan ku haynaa haddii aad 3 jeer copy link inoo taabato muuqaalkana aad laaf saarto si uu meel fog u gaaro. haddaba si aad dib ugu soo ceshato sawirrada iyo muuqaalada kaa baxay, waxaad gelaysaa Google-ka, waxaadna ku qoraysaa Ogaalkaab. kadib waxaad dooranaysaa linkiga ugu horeeya, tiggaree qaybta verification-ka. waxa ku soo furmaya website-ka, kadib waxaad doorataa application-kan ay ku qoran tahay Disk Digger. in yar hoos soo deg, kadibna taabso download. 7 seconds sug. haddaba kolka aad application-ka gudaha u gasho, sidan ayuu egyahay. dooro search for lost photos halka ay ku qoran tahay, kadibna allow taabso. waxa socda process-kii ay kugu soo noqon lahaayeen dhammaan sawirradii kaa baxay. waxa lagaaga baahan yahay inaad doorato sawirrada khaaska ah ee aad doonayso inay kuu soo noqdaan. kadibna waxaad sii dooranaysaa file manager-ka. waxaad samayn kartaa folder cusub aad ku save garaysatid si ay gallery-ga kugu galaan. waan hubaa in sawirradii kaa baxay ay kuu soo wada noqon doonaan.